alhamdulillah mustarj wariyal baa ku saaw qaraaciye anuu ninkan gurigeeda degina walaalkeenu seelaalisaan ka yeel garmaay wariya ilaahay qaan madani maxamed damdam bal soo guriga u qaraaciye ninkaas eega ruuxayn nartu misagana samaystay miyuuna samaystay ninkani ninkii isla cabaar iska yaranse ta islaantii isku yiri waan iska yara jeefsanaya wariya rabbi shaqo kulaniyo yaa waayo warwaayo ariyo fari wariyaa amahaadisa maxaligaas aad socotaa arhaaniyo maxaligaas aad socdaa ma saaxatay baad maxaa saaxatay waan ka yaabanaa ma waxa saaxanaysa hay xaqad gool baa ku saaw qaraacsaa tan maxaan staasaan u qaraac ma sikla minna diris lahayn warne u diris lahayn albaabkan soo qaraacnaa waxa ka soo dhex saarnay markiiba naga degdegniyo degdeg ma anuu maadaan ku shaqeyn markaa hadda deeyaa du shaqeyn ka furto naagtaad meeday anagu baan ka fur lahayn waxa hadda ka soo dhex qaadinay hay xilliga socoteeg midnu weynayn anuu hadda ma mur karayay wan dhacayay degdeg albaabkayga fur markaa soo qaraacda soo jeedey leena armanna soo jeedina oo soo saasna oo soo boodne fiir mid ku shaqeya mid guriga carraan noo joogada ninku intaas aad qiil ka dhiganaysaa guriga carraan noo joogada hadday ku joogaan may soo kacaan may kala hadayn walaalnahay ma saadad dad guriga yeelisa demay soo kacaan baan anaga midno ma joogaan kulaniyo hadaan mar ku joogaan markaa ma ku iga aad ku durdurinaysaa ta kuwaaga anigu hadamay inaan raaxeejine mid ma ku sheegaa albaabkan soo qaraay waxa ka soo dhex saaray xagaad xilliga ka tim ma buuc baad ugu tukubaysaa niyo ma waxaan kugu tukubayaa ul xagaad xilliga ka tim tii magaalada keen magaalada leer kala keen niyo hadaba inaad maye magaalada baxtiisan baan keen damta timaad dhasho horto tamaa waan kula dhash sadii aanana saayn tii waan ka weyn yaa soo kala madarnaan walaalka mi waradoo mid kale gabadha ma saasad ku qabtaa waqtiga calaanta waan dhaafaynaa yare ilaa weligaa wad calaanaysay iga daa daba calaanto in aan ka seexdo aradniyo gurigeega aan ka galo aradniyo wax bilaa dhaqan aad tahay mar maalad leed bilaa dhaqan hadda saxan na weydiinays ilaahay ballankiin dimaashada maanta soo bixi war xaadac soo baxda ayaa miyaan koron fiid baan seexanaya dhahdari tirina hadaan koori ninkan dimaash ninkan meeday gabadhii qabay ninkan gabadhu qabay dameelaha ay joogtay halkay ku joogtay waa ay joogtay xaafadda soo kicinaysa soo kicin maayo dee adaa ugu dan leen xaafad soo kacdo uma dilayaan ugu yar baan qaraacay ee maxaa dhacay walaalow ugu yar baa albaab ku qaraacay dig iyo dan baa haysan qas dib iyo dan mutay dig waxa albaab ku soo qaraacay mid maqlay ha baa qaraacay baa ku maqlay ha ilaahay ballankii caawaan deganahay labaan kala tuur laha wallahi qolkeygana duu taayrilee gil horan kaa kaxaysan laha wallahi taayrilee riixi lahaa baan wax isku xishooda wahay muun ixtiraamo maxaa ixtiraam anuu weebin kaliya bilaa dhaqan baatay ka hor bilaa dhaqnaasa ha markaasaan waxa inaan anuu ninkii gula bilaa dhaqan baatay walaal iska samaro iska seexo horay haa xilligii dilmada waan dhaafiyaa anuu ninkii waan dhaafiyaa walaalka waay waan iska socon qof kale iska socon waan iska socon laga tag anuu maxaan leenaa maxaan leen maxaad ugu qaliisay wiilka adiga ma waan yaabanayba maxaad la yaaban tahay adiga qaylas bukoor hadaba reerkan sii doonaa naga yeeliya fiiri ilaan ku dhaariya walaalkaa walaal waa la samraa iska samir ninkaa xagaa ku jirtay aniga jikada ku jiraa sama waxaan qalqaladiini waxaas lahayd maya qalqaladiini miyaad leedahay iyo dilkiina markaan qalqalada aan isdiri waan soo boodo sirta ka soo dhici gaaday wacdana tumaan daalanin aniga soo qaasan joogo aan dar iyo waxaan la laabayay hal la laabay sidii waxaan waa rugmaday mar baniyo iska samir oo caadi waay bana kibaada wariyaa ilaahay qaan ma dirso bal ha qaylinina horta kaalayo soo fadhi maxaan qaylinay maxaad qaylidaa maya bil khayr anigu wallahi waan yaabanay sabab dhe de inaan kan yar si waxaan ku dhaqmayaa waa dhaqan xumo walaalka walaal maxaa sameynaya hadduu walaalkii maalaha ku waanaa waa sax laakiin hadda tan day dagaaladu maanaad idhahe iyo war naga tago dhaqan maya bal anigii kugu leeyahay waa dhaqan xunta ya anigii ka weynaa inta laga buuliyay waa dhaqan xunta waa qalad soo qalad maaha qalad waay mid kale de inaan kanana aninkan ninkan anaa soo koriyay anaa wax soo baray ninkaasi gabadha maalinta guursaday looga horeyn naagtan oo qabo naagtan oo qabo horta mid aad u aragtay ma arkinin daani hadada ta kaleeta naagta afla saaca si joognaa horto ma isku cusubnaani ay kuuli laakiin macnaha naag war badan waa anina warkeeda ma ogolo qof kasta gurigiisa iyo qolkiisa ya ha u gelin hana salaam ma mana ninka yari maalinta ma ka wani fiican waayeen in xun moho isagu nin xun maaha laakiin waa ruuxa dumara naagtiisa waa naagtiisa aanaagtiis maxaa ku tusan inaaba tahay garmaa waxaan soo adduunka arki maysa qofka qofka soo dhaqmayo soo arki maysa bilkheer hadday makan yar baan sjiefso waa kaas soo kumano fiidk waan yar daalana hayadii waka kicidii dhibmalahan waxaa samaysaa isdejiyo shaydaanka iskana shaydaanku ma fiicne waxaa samaysaa iska seexo hayde aan cajiin soo garaaca cajiin
عشينك حافظ عجيك سوق صانه وحل الدنببه مركو وصيحنا وصيحنا هذا صحت بحال كد ساعه كان مخنا هي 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 عشينك هذا سوق قراته وري الى هي غانيو انا كاير لكن يعني سي بالاس كن قندونا شكرا كنا وايه عجيك قستان بعد جامعة اسدقو قد كان خيلو طول ولا بشي ساس سامالي لمن كستي جوكتو ولا اسقدر واحد ولا دشتي يا على أصلاً ما يكبر حاقد أحلى لو بدي يقف فوق سند ضطي لو بدي واحد سنة طاق عيش وراجع لا بحتاجن صح تمام أصلاً بقى خبر يبدأ لو يروح إسكادها يا أصلاً وهنا وحاس إسكادها أنا ما حابي جعل عجين كحوقة أصلاً دنان كقولي والله يا يعني يوسف كان محاوى انت كاقدر مير فوصة نفط سلاك يا ربنا انا نوم يجعل البقبوق ايو ربان كوا بنعبه يدرس سكوكا خيلة اخر درس ادو يدرس على الموضوع قدك درس كاقا اخرون ويدينا يا اوه راي حسابتا اخرون ويدينا يا درس كاقا درس بالنا هنا اما وضع اشتا اما وضع اما سوى وضع بقمي لان قتت ما نوجي على هنا يا هل تنعجينك مالك إيه قصي جرتي تفي عن نوعي وقصي جرين بو إذا ما أنت عاواني قصت عن جرفي يعني من مدو جرين ويضي وحي لي جرتنا يا عجين قراعي سموه مخلني وايوال ولا اقضم يا لي لي جر مكتسن قراعي جر حكس الجر اني قبل هدرس كواسو بحي جرنا قده ما انت تي عبدرات يوت وادي ادو بايك الصقر رعني عجينك حاسس قصي عجينك وكيل نودي هاي انا قاعدينني ما وين نسينا لا ويا نقد داي دو حات مساح لنا صق دحويا داي ورا كل سعودا حاجك واحد كل سعودا اسنانك العجين قراعي وهم كل شيء ولا واكل حشوم طب داي نقد نسوت داس انا ما حقول كل هلا معنا وهم كل شيء عجين كان قصه ولا هاي قسم لا واكل قسم انا شغل هذا كو جو جمايه هنا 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 محروت قول كذا مكش محاب صوص عليه ده بس يعني تشوفوا هنا ده جوار عليه صوص عليه هذي الأرباب بجراعي تدي له صوص عليه ده يعني محل سجل سجل شو بيتم دم يا يجي شو هذي سلانتيز إيه ده كذا عليه سخف ما ليه يجي ورتي سخف ولا سخف ولا ده والله والله إلا إني على جود والله والله إني يسوع أصير هذا لكم من عندي ما جراعي ملود دي ده واعكين ولا قص أنا وشي واعدين على عدي والله يا ترى كنت عايز اقول لك والله وانا ضيع يلا سا بال بال شكرك يا دمش والله والله ضيع روح الجروب وراك وراك ها تيبا لك شغال يعني هيك حاجه لا حتي يا دمنا انا ربتنا الله نعم انا عجين مقاصته اه وراح لكم